Assalaamu calaykum. Casharkan waxaa uga hadlaynaa waxa la yidhaahdo CSS position. CSS position wax kale ma ahan, marka waxa waa in elementiskaada markaas positioning kala duwan ka geyn karayso markaas page-kaada ama meelo kala duwan ee page-kaada gudihiisa in markaas meesha aad rabto ka geyn karayso. Marka CSS-ka wuxuu leeyahay ilaa 5 position uu leeyahay oo waxaa la kala yidhaahdaa static position, relative position, absolute position, fixed position iyo sticky position. Iyadoo 5 position ee kala duwan mid walbaba loo isticmaalo markaas in elementiskaada ku position garayso ama page-kaada meelo kala duwan ka geyn karayso markaas hadda meesha aad doontid markaas geyn karayso. 5 position waa isla fiirin doonaa, mid walbaba example ayaa ka samayn doonaa. marka hore intaan u gudbin sharaxadeena waxaa inoo qoran ilaa iyo 4 elementi ayaa inoo qoran. hal elementi oo parentiga waxaa inoogu jiro 3 elementi oo dib mid kastana markuu wataa class name oo gooni ayuu wataa. elementigan parentiga ee class name parent ayuu wataa. 3 elementi kalena waxay wataan item 1 2 iyo 3 markaas oo class names markaas CSS-keena u nimaano styling-kan ayaa inoogu qoran markaas oo inoo soo saarayo muuqaalka meesha inoogu qoran. styling-ka midkan parentiga waxa waa in background u yeelno, color asiino, parent templates asiino. sidoo kale inta parent div-kan waxa waa 3 div markaas inoo qoran oo jaalli 3 div in markaas si isku mid markaas u siino 20 px oo parent iyo 100 px oo width sidoo kale inta item-kan waxa waa in markaas color kala duwan siino item kastaba ama box kastaba inaan color gooni siino. marka intaas marka u nimaano position-kan marka rabno inaan element position garayno position koowaad horta ka bilaabeyno waxa waa position la yiraahdo static position. static position-kana waxaan arkaynaa markaas qaabka loo isticmaalo. midkaana marka waxaa ka bilaabeynaa item-ka. item-kan daasiino position static markaas siino markaas dhahno just wax isbedel markaas ma dhacayo. position static waxa waa position-ka default-ga oo markaas oo element kasta aan qorno position-ka oo qaadanayo ama position-ka oo wato markaas by default ahaan oo wato static waa. static markaas hadii aragno inaan position garayno markii elementiskaada marka rabtiin inaad dhaqdhaqaajiso waxaa la isticmaalaa waxa la yiraahdo top iyo right iyo bottom iyo left. marka position-ka oo static yahay top iyo right iyo left iyo bottom ka ku shaqeyn doono. marka static yahay elementigeena mode wadi karna. hadda tusaale hadii aan dhahno top-ka 20 px ka soo siko hadda wax shaqeynaya ma lahan. position-ka marka static yahay top-ka iyo left-ka iyo bottom-ka waxaas oo dhan kuma shaqeeyo. marka position-ka xigo aan qaadanayn waxa la yiraahdo position la yiraahdo relative. position-ka marka relative dhahno hadda hadii aan dhahno top 50 oo sida daawo kaleento waa arkaynaa marka elementigeena inuu meeshan ka soo durkay uu soo dul fuulay item 2 ayuu soo dul fuulay. hadii aan tirno top-ka 50 px marka hadda tirno booskiisa hore ayuu ku noqonayaa. marka waxa waaye markii top aan dhahno elementigan top-kiisa waxa waaye isla position-ka oo markaas uu joogo macnaha top-kiisa wuxuu ka tirsanayaa meesha laga rabo. top markii la yiraahdo top-ka waxaa loogu talagalay inuu aado documentiga meesha ugu sareyso meesha ugu koreyso documentiga ayaa markaas waxaa laga rabaa inuu top-kiisa aado. hadii aan dhahno top 0 hadii aan dhahno oo top-kiisa 0 inuu ahaado waxaa la rabaa marka elementiga inuu kor ka soo bilaado oo documentiga qaybtiisa koowaad 0 top-ka meeshan waa. marka top-ka 0 ka dhigno elementiga inuu meeshan tagaa la rabaa ma tagaa meeshiisa oo laya. maxaa yeelay position markuu relative yahay wuxuu ka tirsanayaa ama top-kiisa wuxuu noqonayaa meesha uu markaas u yaalo ama meesha markaas lagu qoraa. hadda tusaale ahaan hadii hadda elementiga aan dhahno top-ka 10 px hadii aan dhahno waxaa arkaynaa marka wax yar inuu kasoo durka meeshuu hadda joogay oo 10 px wax yar uu kasoo durkay. hadii mar kale aan dhahno 50 px hadii aan dhahno elementigan ayuu soo dulfuulay. hadda tusaale hadii hadda intaan koobi soo dhahno ama ka dhahno oo aan item 3gan aan ku taabto marka hore save dhahno marka save dhahno oo sidiisa caadiga ay tahay item 3gan hadii hadda basta ku dhahno oo save dhahno waa arkaynaa elementigan item 3gan in markaas uu content px uu isla meesha uu joogo ayuu content px ka soo sokada lebis meesha uu markaas uu joogo ayuu content px ka soo sokada. marka taas macnaheedu waxa waaye in markaas position-ka markuu relative yahay meel wax kastaba wuxuu ka tirsanayaa markaas meesha uu markaas lagu abuura ayuu ka tirsanayaa. meesha markaas uu ku qoran yahay ayuu wuxuu ka tirsanayaa top-kiisa iyo left-kiisa iyo right-kiisa waxay ka bilaabanayaan meesha uu ku qoran yahay. markaas meesha markaas uu lagu qoro ayuu wuxuu ka tirsanayaa top-ka iyo left-ka iyo right-ka.
marka positionka xiga u gudbeyna waxa waaye position la yiraahdo absolutely. Positionka marka absolutely dhahno horta marka hore marka absolutely dhahno waxa arkaynaa in markaas item 1 keeni uu soo dul fuulay ama positionkiisa markaas la baaday ama la tiro meeshuu yaalaba oo hadda waxa hoos galay item 2 ayaa hadda hoos galay. item 2 ayaa wuxuu tagay hooskii item 1 ayuu tagay oo waxa laga dhigay markaas item 1 inuusan meesha ku qornayn ayaa laga dhigay. marka hadda item 2 isaga markaas uu hoos maray. marka haddii hadda tusaale topkiisa ka dhigno 0 hadda topkiisa siino waxa arkaynaa marka elementigana inuu kasoo bilaabo documentiga meesha uu kasoo bilaabanayo inuu kasoo bilowdo ayaa markaas arkaynaa. maxaa yeelay markii absolutely markuu position markuu absolutely yahay wuxuu tirsadaa waxay tahay documentiga ayuu tirsanaya meesha documentiga ugu sareyso ayuu markaas oo tirsanaya. balse haddii uu jiro parent elementiga haddii position uu wato oo position markaas oo static yahay haddii uu wato wuxuu ka tirsanaya markaas parent positionka ayuu ka tirsanaya topkiisa. hadda parentigena wax position ama wato marka taas la ajligeeda itemka markaas adhay positionka markaas markuu absolutely yahay wuxuu ka tirsanaya markaas topkiisa wuxuu kasoo bilaabanaya markaas wuxuu kasoo bilaabanaya documentiga. hadda haddii aan dhahno left 0 marka hadda dhahno left 0 marka hadda dhahno leftigiisa hadda wuxuu ka bilaabanaya documentiga hadda shaashada haddii aan soo weynina markaas wuxuu ka bilaabanaya markaas daaqada ama documentiga markaas meesha uu markaas kasoo bilaabanayo ayuu markaas kasoo bilaabanaya. balse haddii elementiga markaas uu ku dhex jiro ama parent elementigiisa haddii uu wato position markaas hadda tusaale ahaan position asiina position asiina relative oo kala asiina marka safe dhahno waxa arkaynaa in markaas uu meesha jaalaha uu ka bilowdo. haddii wuxuu ka bilaabanaya meeshan cadaanka uu kusoo bilaabanayo uu documentiga guud ayuu ku tirsanaya balse hadda wuxuu ka tirsanaya elementigan jaalaha ayuu ka tirsanaya. hadda intaan tirno oo asla fiirino intaan safe dhiin hadda meesha uu hadda ka bilaabanayo waxa waa jaalaha. bal hadda markaa safe dhahno wuxuu tagayaa inuu documentiga kasoo bilowdo qayb documentiga luuqeeda inuu kasoo tirsado leftigiisa markaas. marka positionka markuu absolutely yahay topka iyo leftiga iyo right-kaba dhammaan wuxuu ka tirsanayaa markaas documentiga ayuu ka tirsanaya. balse haddii markaas parentiga uu ku dhex jiro haddii uu wato position markaas oo aan static ahayn haddii uu wato ama relative ahaado ama positionada kale ee aan qaadan doona ahaado haddii uu wato topkiisa iyo leftigiisa iyo right-kiisa wuxuu ka tirsan doonaa markaas positionka oo parentiga ayuu markaas uu kasoo tirsan doonaa. marka haddii markaas positionka xiga markaas asla fiirinayna waxa waaye position la yiraahdo fixed. positionkan fixedka dhammaantood uu ku duwan yahay fixed markaa dhaan hadda positionkan fixedka sida absolute kala waaye balse absolute wuxuu ugu duwan yahay waxay tahay hadda tusaale ahaan parent elementigeena ayaa waxaa siinaynaa hayada siinaynaa markaas oo ilaa iyo 900 bkc. markaa safe dhahno elementigeena hadda uu dheeraado. marka haddii shaashada hadda soo durgino shaashada marka haddii aan soo jidno waxa arkaynaa item 1 inuu meeshiisa uu joogo markaas scroll gareyno oo scrollka soo sakino elementiska kalena markaas meeshooda lagu soo haray. balse item 1 oo weli meeshiisa uu joogo oo shaashada la socdo markaas meesha markaas la dhigay ama meesha markaas uu yaale uu joogayo. hadda haddii aan markaa topkiisa 0 ka dhigno topkiisa haddii aan 0 ka dhigno waa dhahno top 0 marka hadda dhahno documentiga ayuu kasoo bilowday. marka haddii aan soo sakino shaashada markasta oo shaashada soo scroll gareyno meeshiisa ayuu fixed ahaanaya ama meeshiisa ayuu stop ku ahaanaya ama meeshiisa ayuu taagnaanaya. position fixed waxaa loo isticmaalaa markii aad rabtid elementi ama wax markaas website-ka ku jiro inaysan dhaqaaqin si kasta oo shaashada loo soo scroll gareeyo ama hoos loo soo dejiyo shaashada wax aad rabtid markaas inay meeshaas oolaan aysan ka dhaqaaqin oo sidooda ahaadaan si kasta oo shaashada hoos loogu soo dejiyo ama kor loogu qaada inay meeshaas oolayaan waxaa loo isticmaali karaa markaas positionka markaas fixed ayaa loo isticmaali karaa. positionka xiga markaas u gudbeyna waxa waa position la yiraahdo sticky. sticky waxaa loo isticmaalaa sticky waxa waaye relative position relative iyo position fixed oo la isku daro waa. hadda sida wuxuu u qoray relative ku caadi meeshiisa ayuu yaalaa balse shaashada markaas soo scroll gareyno caadi wuxuu raacayaa elementiska ayuu raacayaa markaas scrollingka markaas meeshiisa ma joogayo. balse mar allaala markii shaashada kor ay tagto ama shaashada markuu topka markuu 0 tago wuxuu noqonayaa fixed ayuu isku bedelayaa oo meeshaas ayuu ku dhigayaa meeshaas ayuu taagnaanayaa. balse marka kale caadi waa meeshiisa hadda tusaale haddii aan dhahno topka markii loo soo jiro 10px oo kale marka u soo jirto topka ha soo dhaqaaqin. hadda marka meeshaas ma dhaafaya marka oo 10px markii loo jiro topka
meeshas ayuu ku dhageeyaa oo fixed ayuu noqonayaa markii macnaha toobkan inta asigana markii la soo gaaro wuxuu isku bedelayaa fixed oo meeshas ayuu istaagayaa balse marka hore caadi ayuu noqonayaa oo waxa waaye markaas element markaas loo wada karaa tusaale ahaan item 3 ayaa ka dhigaynaa item 3 ayaa u dambeeya markaas item 3 markaas ayaa ka dhigaynaa waxaa leenahay position sticky markaa dhahna toobka waxaa ka dhigaynaa 20 px markuu toobka usoo jiro inuu markaas fixed noqdo oo meeshaas uu ku dhago hadda markii caadi loo soo wado wuu soo soconaya item 3 balse markii toobka loo soo jirso 20 px ayuu meeshaas wuxuu ku noqonayaa fixed oo meeshaas ayuu istaagayaa hadda markii aan soo wadno hadda waxaa la joogaa 20 px ayaa waxaa loo jiraa toobka marka meeshaas ayuu ku dhagayaa meeshaas ayuu taagnaanaya si kasta uu shaashada usoo scroll gareyno meeshiisa ma dhaafayo marka shantan position waxaa dhaana static position waxaa waaye positionka defaultiga ah markaas oo element kasta uu wato positionka labaad waa qaadan waxaa waaye position la yiraahdo relative kana waxaa dhaana markaas static wax saas ugu duwan laakiin wuxuu ugu duwan yahay static looma isticmaali karo toobka iyo leftiga iyo rightka looma dhaqdhaqaajin karo elementiga markaas balse relative markii laga dhigo toobka iyo rightka iyo leftiga waxaas oo dhan uu ku shaqeynayaa oo elementiskana caadi markaas ayaa loo soo wadi karayaa markii positionkeena dhahna uu absolute u yahay absolute markii laga dhigo wuxuu sameeyaa markaas booska uu joogo uu ka baxaya markaas oo elementiga ku xigo ayaa soo buuxinaya markaas sidoo kale position absolute toobkiisa wuxuu ka tirsadaa documentiga guud ayuu ka tirsanaya haddii markaas wax position uusan lahayn parent elementiga markaas ku dhex jiro balse parent elementiga ku dhex jiro haddii uu leeyahay position aan static ahayn markaas toobka iyo leftiga waxaas oo dhan wuxuu ka tirsan doonaa positionka markaas parentigiisa hadduu markaas uu position wataa dhahna waana static ahayn meesha uu top ka tirsan doono ama leftiga ka tirsan doono waxa waaye parent elementigaas ayuu ka tirsan doonaa haddii parent elementiga wax position uusan wadanin wuxuu ka tirsan doonaa documentiga markaas guud ayuu toobka uu caadi ula isticmaali doonaa sidoo kale position relative-ka waxaa kusoo sheegna in markaas toobka iyo leftiga iyo right-ka uu ka tirsado isla meesha markaas lagu qoraa elementigaas meesha uu ku qoran yahay meesha uu yaalo ayaa toobkiisa iyo leftigiisa iyo right-kiisa waxaas oo dhan wuxuu ka tirsanayaa meesha markaas uu yaalo sidoo kale inta positionka waxaa dhana markii fixed laga dhigo fixedka waxaa waaye markaas in elementigaada uu hal meel istaago elementiga markii fixed laga dhigo hal meel ayuu istaagayaa markaas oo meeshaas maka dhaqaaqayo oo markii aan dhahno 20 px oo kale into toobka u jir markaas elementigaas meeshaas ayuu oolaya si kasta oo shaashada loo soo scroll gareeya oo ilaa hoos loo keena positionka markuu fixed yahay meeshaas ma dhaafi doono sidoo kale inta positionka ugu dambeeya qaadan waxaa waaye position la yiraahdo sticky positionka markuu sticky yahay dhahna waxaa waaye relative-ka iyo fixed-ka oo la isku daro waaye oo markii waxaa dhihi karnaa oo kaleento elementigan 20 px markii kor loo soo jirsado meeshaas yuusan dhaafin oo meeshaas ku noqdo fixed ku noqdo oo marka hadda tusaale ahaan position 3 hadda wuxuu haystaa sticky oo haystaa waxaa 20 px markii toobka loo soo jiro meeshaas sticky ku noqdo marka shaashada markaa soo sokino marka mar alaala markii 20 px toobka loo soo jirsado meeshaas ayuu ku dhigi doonaa oo wuxuu ku noqon doonaa fixed-ka sidoo kaleento cashirkan waxaa muhiim inaad si ogaatid markii positioniska aad ayuu adag yihiin oo muhiim ma hadii inaad fahantid oo ka degdegaan kaliya waxaa sameysaa in casharada kale aad sii wadatid marka haddii positionada aad kala fahmaysa qaabkii u shaqeeyaan waxaa laga yaabaa inaad gadaal ka fahantid aniga xataa ilaa iyo bilooyin oo ku wareersanaay oo mar damba markii projects markaa dhisaysid oo kaleento ayaa gadaal kaga fahmi doontaa oo mar alaala markii projects badan aad ku isticmaashid positioninkan kulligood ma isticmaali doonto balse mid ama hal ama labo ama relative ahaado ama absolute ahaado ayaa ka isticmaali doontaa marka mid sida ugu isticmaali doontid adiga ayaa fahmi doona markaas mid kastaba siduu u shaqeeyo marka cashirkan intaan uu ku ogyahay wassalaamu calaykum